xarunta daweynta cudurada guud ee Khalif Medical Center ee magaalada Jowhar waxaa qalin in dhafiqis ah loogu sameeyay 60 qof oo dhamaantoodba lagu wada guuleystay. Alle ayaana u suura geliyay in aragooda ay dib u helaan. Waxaana qalinkan in dhafiqista ah uu u socday muddo 2 maalmood oo xiriir ah. Qaar ka mid ah ehelada dadka in dhafiqista loo sameeyay ayaa ka hadlay in dhafiqista iyo sida ay u dhacday. Shalay biriga waa loo ma farqi u dhaxayso. Dr. Khalif ayaa lagu fiiqay. Alxamdulillaah. Haddana waa mahadsant. Haddana boqolkiyo boqol waxbay arkaysaa. Muddo 2 sano ku dhawaay indhaha leh. Hadda waa loo fiiqay, maasha Allah, boqolkiyo boqol. Inaad socoto maxaa ku celinayaa? abayday shalay ii darata shalay ii maanta alxamdulillah maadiri ay u sugnaatay doctor Khalif aan ku mahadnaa indhaheeda maanta waa afay inkastoo daacadda joor noo sheegtay doctor Khalif meeshiisa alxamdulillah mahadaas ilaahay iskale haddana si fiican ayuu wax arkaysaa shari iimaanta alxamdulillah ma dhalay iskara laakin kusku khalifa ma ma dhalina ma qasar in allah aneet ee wax badan dhalay wax badan ma dhalay iskara wax maamulaha guud ee Khalif Medical Center dr Khalif oo inta badan si tabaruucaad ah dawooyin iyo baaritaano lacag la'aan ah ugu sameeya dadka danta yar ayaa fuliyay barnaamijkan kaasi oo dadka ka faa'iideysanayay ay baxsadaan oo kaliya kaarka diiwaangelinta iyo lacagta daawada balse si bilaash ah loogu sameeyay qaliinkan sagal siman raadiyaha iyo telefishinka City Jowhar.